الديوان عبد الرحمن أذوا أهنا مشرح وتاجن حلك مضح تنماي مملكة جل مدوب وشر جرأت كقبة مجال ذم قدشاية وحو كاد لي خلاف كسر عزبنا ذي ورحية مملكة أهل السنة والجماعة يدولة الصومالية سيدو كلام مشرح أذوا يا وحو كاد لي عيد مدى دولة أي جيس مجال ذا روس مري بحرنت مملكة جل مدوب عبد الرحمن أذوا يا دولة يا مملكة أهل السنة وباقي إنه حالي وذا هذا الخلافات كسر عزبنا ذي ورحية لبذا دينع danka kale abd alrahman odawa ayaa ciidamada ku sugan magaalada dhuuse mareeb ugu baaqay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadeed ee ka taagan galmudug aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer galmudug kow dowladda federaalka iyo maamulka ahlu sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada xareynta odayaasha dhaqanka daabulidda ciidamada gaar ahaan kuwa xamar laga qaaday waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah galmudug ayadoo intaan ka sii tabar yar baa la dhisay 2015 wax ciidan oo xamar laga qaadana lama dhisin lama qaadin ciidan ku filan galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada dhuuse mareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo iyo cabid waaq iyo dhammaan reer galmudug waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo nambar labo in laysugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer galmudug ay u dhan yihiin si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay dadweynaha iyo waxgaradka galmudug iyo xildhibaanada federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sidii loo xalin lahaa khilaafka soo kala dhexgalay federaalka iyo maamulka ahlu sunna ciidamada qalabka sida baaq gooni ahaan rabnaa inaan u joojino oo ah in ay colaadda bannaanka ka istaagaan arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan sida qodobka dastuuriga uu qabo faqrada 127 qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka ah kaasoo sheegaya ciidanku inuusan soo gashan arrimaha siyaasadda waxaan ciidamada sidoo kale uga digaynaa inay colaadda ka fogaadaan colaadda loogu talagalay in ay iskula dhacaan dhuuse mareeb dowladda iyo ahlu sunna ma noqon doonto xisaab la-aan saraakiishuna ma lagama yeeli doono hadhow amar dowladeedana la siiyey cid amar bixin karta in lagu xadgudbo ama qof la dilo marnaba laga yeelaya ma jirto mareeb xuseen jibriil dalsan tv muqdisho